maanta khamiisa bisha 24 tahay waxaan ku soo booqanay dhalinyar 26 ah oo laga soo xiray gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Sabrco oo jeelka weyn ee Mandheera lagu soo xiray wafdi hoggaaminaya musharaxa xisbiga iyo gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii gudoomiyaha ku xigeeno ayaanu ugu kuurgalay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadigba marka dhalinyarada lagu xiray dhamaantood waxay ka yaryihiin ajkii lagu talagalay dhowr iyo soddon ba dhowr iyo labaatan ka yar marka aad baa uga xunnahay waxaan waalidkood ugu sheeganay inay intooda badan caafimaad qabaan afar ka mid a ayaa xanuun sheeganayay mid ka mida dhallinyarada burca laga soo xiray dhakhtarku ku jira oon ku booqanay isaguna oo qalliin madaxa lagaga sameeyey marka hore khalad ba ahayd in magaaladooda laga soo qaado oo marka labaadna iyago dhallinyaro intaa laalay in xabsiga Mandheera la keeno arrintaas walaac weyn bay xisbahan ugu haysa waa ka xumnahay xaaladan dalku ku jiro ee xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsiga lagu sii hayo waa ka xunnahay marka waxa ugu baaqaynaa maamulka inay degdeg xoriyadooda ugu soo celiyaan dhallinyarada yaryar ee teenage-ka dal jacayl baa ahayd in dhallinyarada lagu beero maahan xabsi iyo xadhig lagu beero baydkoodii iyo baradoodiina laga soo fogeeyo ciqaab bay taas u ekaanaysaa marka totally sifooyinkii sharcigu dhigo dhan xadhigaa looma marin waa ka xunnahay marka waxaan jecel lahay inaanu bulshada reer Soomaaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saa ka booqanay dhallinyarada oo maysantii $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa